Ilhan Umar oo ka tirsan Kongareska Mareykanka ayaa mar kale ku eedeysay madaxweynaha laga guuleystay ee Donald Trump iyadoo ku eedeysay rabshadihii u dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalkaasi Mareykanka. Ilhan Umar ayaa shaaca ka qaaday in Trump uu geystay dadii badnayd ee uu joogay xafiiska, sidoo kalena uu dhiirigeliyay weerarkii dhismaha Capitol. Sidoo kalena waxaa intaasi ku sii dartay in Trump uu halis ku yahay dadka iyo dowladda Mareykanka, sida ay hadalkeeda u dhigtay Waahibo Ibraahim Ismaaciil, Star TV magaalada Hargeysa.